Si reer galmudu ay ku guuleysan lahayn ama ku halaagsan lahaayeen intaan dhaarta u gudbin. Dhaartu waxa weeye dastuur weeye, sharciga islaamku waa dastuur baa laami dhaan qof xaqiisa ku dhaaranaya inuu ka maqan yahay ama uu xaqila qof ku leeyahay ma jiro. Laakiin waxaa loo dhaaranayaa xilka laydin magacaabayo adkayn la adkaynayo laydinku adkaynaya intaa weyn ujeedadiisa ku raalli ahaa. Waxaad ku dhaaranaysaan waa magaci ilaahay idin abuuray, idinla xisaabtamaya laxda bilaxda wax walbada adduunya aakhira soo martay, hadduu soo martayna la xisaabtamaya maxkamadda ilaahay oon lagu kaa leexayn laguna kaa lumayn waxna ku qarsoomayn baad ku socotaan. Qofkii xaq ku dhaarato oo say u dhaaratay u fulida waa guulaysatay, ummaddeedana waa badbaadisay. Qofkii ku dhaarata wixii ay ku dhaaratay waxaan ahayn samaysana iyadii jeebkeeda weyn. Insha allahu hadda waxaan bilaabaynaa dhaartii hala dhegaystay hadda loo dhegaysto adinkoo xildhibaanadiiya baan idinla hadlayaa, idinla qeynayaa kelmada meesha ku taalla. Waxaan ku dhaaranayaa adiga hadlaya ugu qof walbow, waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka dalku ku jirto. Dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Assalaamu calaykum. Magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay aniga in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka iyo dalku ku jirto dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka iyo dalku ku jirto. Dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qaranka iyo kan shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka iyo dalka ku jirto. Dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum. Si daacad ah oo danta diinta dadka iyo dalku ku jirto. Dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Asalaamu calaykum. Waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka iyo dalku ku jirto. Dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Maasaydin dalka iyo dalku ku jirto.